murashaxa madaxweyne xisbiga kulmiye Muuse Biix Cabdi markii uu soo gaadhay deegaanka Nasiye ee gobolka Togdheer dadweyne aad u tiro badan ayaa si diiran ugu qaabilay magaalada iyadoo xoog casna ay u fidiyeen waxaanay guddoonsiiyeen faras ay ku maamuseen gudoomiye Muuse Biix Cabdi madal bilan ayaa dadweynahan isugu soo urureen waxaana kala hadlay guddoonka deegaanka odayaal uqaal salaadiin aqoonyahan qurbajoog mas'uuliyiin abwaano iyo dhalinyaro deegaankaas ah oo ku dheeraaday sida bulshada deegaanka Nasiye ay xisbiga kulmiye u taageersan yihiin abaal badan baan halkan ku leedahay magac baad ku leedahay sharaf iyo karaamaad ku leedahay waa ku soo dhaweynayna inta soo amirtay iyo in leeg ayaa markaa magaalada ku nool iyo inta tuulooyinka ku xeeran waxay u heelan tahay xisbiga kulmiye waxa muuqata inay aad iyo aad ugu heelan yihiin oo u soo dhaweynayaan oo u danaynayaan musharaxnimada Muuse Biixi iyo taageerada xisbiga kulmiye waa markii uu horeysay 26 sanadood ee Soomaaliland dhisnay ee murashax madaxweyne iyo madaxweyne uu Nasiye iyo gubadda noogu yimaado labada gacan bay naga dhaafaan mudane Muuse Biixi ummadda halkan tuban ee maanta Nasiye isugu timi waxay diyaar u tahay heegan u tahay doorashadaada sidii ay kursiga ku saar lahaayeen insha Allah taala inteelaasi waxaynu raali ka nahay oo u heegan u nahay oo u taaganahay inaynu saarno kursiga ilaahay saaro Allah saaro qadiyaduna waxay ku fadhidaa mid kale wax weeye inteena halkaas isugu timi shay quway naga dhaxay wax weeye eenu madaxweynaha doorano oo kursiga gaarsiino Muuse Biix Cabdi waxaanu ku soo shiray waanu isu daba joognaa waanu magaalada sagan nasirayna waanu gaadiidka yaga u soo daba saaray waanu guurtada la soo daba saaray waanu hablihii boqortooyada hay'adaha ku jira dibadda ugu soo saaray inaanu ku soo saarno waa tii la hadal jaro waa qaybsan tahay waa been wasiiro maayiro xildhibaano agaasimayaal guud siyaasiyiin iyo aqoonyahan ayaa madasha hadallo kala duwan ka jeediyay xisbiga kulmiye waa ogtihiin waa xisbiga aynu ku tacabnay waa xisbigeenu aasaasnay waa xisbiga ilaa iyo 16 sanadood aynu u codeynay maantana dawaa ilaahay mahadi waa xisbil xaak madaxweynaha joogo dawlad wasiiradii joogaan musharaxii joogo وحسب قدنا أول بكشة غينيه وحنو مالنا عيدنا هويسنين مالما دويت با كل مية لا يرضى عن دانسة برعما أنا نسوق له على ما يو حبي جدار نو سير سيرين ولا دي ممكن الشيء يا ودنيو مركزي هذا حسب ودنيو برع سدا كده برعما دوال يغا نو استروك هولك وحرنتي ده كل مية لأن بدك تاجرياش كل مية دقائق يمكن ميل ولا مركي كل مية نقطة نبى إلى سؤال الله يقول ورده عالكم مركو كعو إلا موسى نو سراكيش عيدا ما ضوي قامبيد ورجع عيدا ما ضوي دنشري عالكم مركو كعو وعرره والله يحرق الدجال ولا قصة يحرق يقول دي هذا ما قصة يحرقه حرق الدجال كنا كنت رابيديو كرتي يا أقون يا تلاقادشوا يا قان قادشوا guddoomiyuhu labadaaba uu leeyahay waana waxaad ku taageerteen baan aaminsanahay xisbiga kulmiyana waxaad ku taageerteen horumarka uu wadanka ka geystay muddadii uu hogaaminayay madaxweynaheena Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo murashaxeena Muuse Biix Cabdi waxaan leenahay halkan waa Nasiye waa deegaankii Nasiye ku soo dhawaada waa meel laydinka jecel yahay waa meel laydinka rabo waa meel laydinka heelan yahay codna anaga hayna cidaanu siinaynaana waa Muuse Biix maalintii dhaweeyay gudoomiye adigiyo muxuu ahaa gudoomiyaha kale xisbiga wadani aydun garabkaysateen sawirkiini la soo dhigay macnuhu wuxuu ahaa gobolkan yaa ku awood badan tiina idinka muujiyo marxaatigii furay in xisbiga kulmiye iyo Muuse Biixiba gobolkan ay ku awood badan yihiin Muuse iyo waftigiisa iyo xisbiga kulmiye iyo indhaha dadku way arkaan inaynu nahay xisbiga kulmiye
in aynu dowladda uu madaxweynaha imika maanta halkan fadhiyaa uu kormood ka noqon doono in wax fara badan dhiisa ku soo arkay in ay mataqaana ay suurtagal noqon doonaan. muuse biixi cabdi gudoomiyaha ahna murashaxa madaxweyne ee xisbiga kulmiye ayaa yidhi anaa ku hadlaya magaca waftiga iyo ka xisbigii kulmiyaba waxaanu aad ka mahadnaqaynaa soo dhoweynta ay ka muuqato kalgacalka lexajecelada calool samaanta ee sida weyn ugu soo dhoweyseen magaalada Nasiya iyo gobolka Togdheer oo dhan sida go'aanimada leh ee go'aanka noogu dhiibteen inay xisbiga taageeraysaan inay murashaxa soo saaraysaan inay wax shuruudo ku xidhayn waxa muujiseen inuu xisbigu yahay wiilkiina urad ama hantidiina ugu weyneed oo la jeclaynaysaan taana waa ku mahadsantiin taageerada iyo codka miisaanka leh ee aan siiseenna waa noo gudoon waanu ka mahadnaqaynaa. geesta kalena wafdiga hoggaanka sare xisbiga kulmiye waxa ay booqdeen deegaanka Balanbaal oo gobolkan Togdheer ka tirsan halkaas oo soo dhoweyn ballaaran ay kala kulmeen bulshada deegaanka ku dhaqan. odayaashii waxgaradka deegaanka ayaa sharaxay taageerada mugale ee kulmiye uu jiidan ku haysto. muuse biixi cabdi ayaa hadal u jeediyey bulshada deegaankan ku dhaqan. waxaanu soconaa waxa aynu soo maray inaynu xaqiijino waxaanu soo maray inuu noqono qaran aan ilaahay mooye cid kale taladooda la lahayn tiibeen wadaa in badan baynu ku guulaysanay in baa inooga dhiman waa in la xaqiijiyaan dadkaasi waxay u dhinteen inaynu xaqiijino oo qaran madax bannaan oo ka mid noqda qurumaha adduunka oo ka mid noqda ururkan Afrika aynu ku noqono kii 15aad madaxweynaha imika jooga oo ahaa ninkii culayskii dagaalkii asarna ku dhacay oo waxaa soo dhibaato ah iyo waxaa soo halgana iyo waxaa soo baahiyaha ummadda soo qaxday ummadda dhibanaysay ka madaxda ahaa oo culayskiisu ninka koowaad ku dhacay oo ahaa haddana imika markii hoggaanka loo dhiibay in badan oo horumar u sameeyey inta dhimanna intii ka dambaysay qaado weeyey kuwii dhintay isaga waxaynu waabaan gudaynaa markaynu xaqiijino dowladnimadeena.